أعلن سيدة ميديا وويما ورار حقيقة كسليسان سرار قرصون ورار دقدق فضلاً نلاتشوك أو سبسكرايب سار تنال كينا هدي هاد نوقع عصبتهاي مع السند كسو دوا دوا ورقه دورنمي على سيده ميديا وا دورنما خميس اخذ ابو حساس يا نوسو سعد فضل لنا لجوك حوق حساس يا دغال حوغان او لغا عبسي قبو انو كدعو غلمودكا يا وها اي شيغيان انو دخيه اوركا لسنا والجماعي احمد كاري قرقور عيدما كامر قاتو عيدما لكا هول غلا غل غدود او بلاوي اباب الكدن اهل سنا والجماعه عيدن كميليتريكا سوماليا اي كا هول غلا غوبلكا غل غدود ايا شلاي او اربعه هيد دولان كو قاداي وقويغا غوبلكا غل غدود او مودونيكي لسو دافاي اي اباب الكودين عيدن كدابعسن hoggaanka maamulka ahlu sunna ka tirsan ee ka talin jiray bartamaha Soomaaliya ciidanka ka tirsan militeriga Soomaaliya oo ka anbabaxay magaalada Dhuusamareeb ayaa gaaray deegaanka Ballibirre oo u dhaxeeya caasimadda maamulka Galmudugga iyo deegaanka Bohol oo ay saldhig ka sameysteen ciidanka ahlu sunna wal jamaaca oo dhawaan ka soo ruqansaday deegaanka Huurshe ee gobolka Galgaduud qorqor inta uu ku mashquulsanaay difaaca farmaajo ayaa iminka ahlu sunna wal jamaaca waxay doonaysaa in ay gibi ahaanba Galmudug ka sifeyso tiimka qorqor dadka deegaanka ayaa sheegay in ay qabaan cabsi xoogan maadaama labada dhinac ay wadaan abaabul xoogan oo xilli walba la filan karo in ay ku dagaalamaan halkaasi sargaal ka tirsan militeriga Soomaaliya ayaa sheegay in ahlu sunna ay wado abaabul xoogan oo ujeedkeedu yahay in ay weeraraan caasimadda Galmudugga ee Dhuusamareeb sidaa darteedna ay ka hortagayaan inta aysan magaalada soo gaarin dhowr ilo wareedyo ayaa ku waramaya in ciidanka dowladda gaar ahaan ururka gorgor ay laba dhinac ka wadaan howlgalka ka dhanka ah ciidanka ahlu sunna wal jamaaca ay ku sugan deegaanada Bohol ee gobolka Galgaduud marka laga soo tago ciidanka dowladda ee ka baxay Dhuusamareeb waxaa dhanka deegaanka Bohol ururqaansaday ciidan kale oo ka baxay deegaanka Xanan Buure ee waqooyiga gobolka Galgaduud macalin maxamuud sheekh xasan iyo sheekh maxamed shaakir cali xasan oo 19kii sebtembar 2022 ku laabtay deegaanada maamulka Galmudug ayaa abaabulay ciidamo daacad u ah oo ay sheegeen in ay qaadayaan guluf ka dhan ah dagaalyahanada Al-Shabaab ciidanka ay abaabuleen oo u badan ciidankii ay ku wareejiyeen dowladda Soomaaliya bartamihii 2019kii ayaa hadda ku sugan deegaanada Huurshe Bohol Sangoole iyo deegaano kale oo dhaca waqooyiga gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya sida ay sheegeen dadka deegaanka ay Sheikh Shaakir oo ka hadlay deegaanka Huurshe ayaa sheegay in ay qaadayaan guluf ka dhan ah Al-Shabaab ciidanka dowladdana ay barayaan sida loola dagaalo ururka Al-Shabaab illa ayo haatan ma jirto wax war ah oo ku saabsan dadaqaaqa militeriga Soomaaliya oo ka soo baxay dhanka ahlu sunna balse xiisadaani ayaa ku soo aadaysa xilli maalmihii la soo dhaafay ay jireen hadallo ku saabsan in jamaacada hubaysan ay suuragal tahay in ay dib ula wareegaan caasimadda Galmudug oo ka taliyo madaxweyne Axmed Cabdi Kaari qorqor oo maalmahaani ku mashquulsanaay xalinta farmaajii Roble asigoo garab siinaya madaxweynihii kursiga sida xoog ay ku fadhiisi ee farmaajo fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calansida media xog xasaasiga ra'iisul wasaarihii hore ee mushaarka ka qaata filla Soomaaliya Cali Maxamed Geedi ayaa xali gurigiisa kulan casho ah ugu sameeyay wasiir Cumar Cali Roble gudoomiye ku xigeenka xogaga wadaniyeynta Xuseen Caraale boqor Cabdullaahi Geedi Shador garaad cagay iyo xubna kale waxaana la sheegay in kulankooda ay kaga hadleen xaaladda cagran ee ka jirta filla Soomaaliya isla markaasina farmaajo ayaa u adeegsanaya kuwaasi in ay weerar iyo dhaleeceyn xoogan ku qaadaan ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble Cali Maxamed Geedi oo la wada og yahay in 4 sano la soo dhaafay oo filla Soomaaliya ku xiran yahay isla markaasina gunna yar uu ka qaato ayaa markasta waxaa la yiraahdaa hebel weerar ra'iisul wasaarihii hore Soomaaliya Cali Maxamed Geedi iyo xubnaha kulanka kala qaybgalaya ayaa ra'iisul wasaare Roble ku eedeeyay inuu raadinayo awood ka dheeraad ah tii la siiyay ee amniga doorashada iyo maamulkeeda iyo in uu fulinayo danaha mucaaradka filla Soomaaliya ka soo horjeedo ila xog ogaal ah oo kulankaasi ka qayb galay ayaa sheegay in wajiga labaad ee shirka xalay lagu qabto markale guriga wasiir Cumar Cali Roble laguna heshiiyay in loo tago ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble isla markaasina loo hanjabo si kastaba ha ahaatee biyo kama soo cabayaan haddii ay ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble u tagaan maadaama uu farmaajo soo diray gacansaar xoogan ay la leeyihiin dhammaan shakhsiyaadka kulanka yeeshay ayaa ah saaxiibada madaxweynaha waqtigii ka dhacay Maxamed Cabdillaahi Farmaajo ee 4 sano ee ugu dambeysay ilaa iyo haddana qaarkood waxay garab taagan yihiin filla Soomaaliya oo qoorta kula jirto mowjado siyaasadeed oo culus oo ka dhashay kiiskii Grand Tahliil iyo khilaafka ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble iyo filla Soomaaliya si kastaba ha ahaatee shalay taariikh ayaa dhacday doorashadii gobollada waqooyi isla markaasina waxaa si buuxda loo aqoonsaday in ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble uu gabi ahaanba la wareegay hoggaaminta dalka Soomaaliyeed.
xildhibaanada sanatoorada wasiirada guddiyada kala duwan ee doorashooyinka ugu horeeyo gudoomiye ku-xigeenka mawliid kasoo qaybgalayaasha bahda meediyaha dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu alxamdu lilaah maanta ilaah ayaa mahadleh oo fursad ii siiyey inaan ka soo qaybgalo doorashadii somalilan ee aqalka sare hadaljeedinteeda runtii qof kasta oo soomaali ah meel kasta uu joogo guda iyo dibad arrintan fursad ayay u tahay waxayna calaamad u tahay hannaanka doorashada oo caddaynayso in uu dalku aaday doorasho insha allah markay noo dhammaato doorashada aqalka sare oan rajaynaya inuu nagu soo dhammaato isbuucan gudihiisa laguma kala kacayo waxaa hore loo sii gelayaa doorashada aqalka sare insha allah aqalka hoose ayaa toos loo sii gelayaa markay naga dhammaato doorashada aqalka sare markay naga dhammaato waxaa toos loo sii gelayaa doorashada aqalka hoose insha allah waxaan farayaa dhammaan guddiyada doorashooyinka guddiga wax dooranaya odayaasha musharaxiinta in la ilaaliyo hufnaanta doorashada in la ilaaliyo cadaaladda doorashada saad la socotiin gobollada waqooyi somalilan waxay caan ku tahay doorasho hufnaan iyo cadaalad ah saa darteed indhaha iyo shacabka soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan ayay idinku hayaan marka waxaan rabaa inay noqoto doorasho lagu dayan karo taariikhda gasho dib loo soo xasuusto oo qof kasta meel kasta uu joogo uu ka hadlo cadaaladdii iyo hufnaanteeda siday ku dhacday odayaasha waxaan iyagana leeyahay waad ku mahadsan tihiin dadaalkiinna kartidiinna waxaan idinka rabaa cadaalad dhammaanteen cadaaladaana deeqdo maantay soomaali keliya idinma eegaysa alla subxaanahu wa tacaala ayaa idin eegaya marka waxaa idin leeyahay cawada qofkii huyanayo oo aakhiru huyanayo lama yaqaano cadaaladaa laydinka rabaa qof kasta ha ku xisaabtamo in ay sugayso meel lagula xisaabtamayo dhammaanteenna taasaana wada deeqdo waxaan kaloo rabaa inaan halkan baaq uga diro saaxiibaday dowlad goboleedyada oo aan rabo inaan u sheego inay sida ugu dhaqsiyaha badan u bilaabaan aqalka hoose sida ugu dhaqsiyaha badan waxaan kaloo rabaa inaan xasuusiyo 8 kursi ee ku hartay dowlad goboleedyada 4 jubbaland 2 galmudug iyo 2 hirshabeelle sida ugu dhaqsiyaha badan ee aqalka sare inay u soo gudbiyaan una soo gabagabeeyaan sababtan taa u leeyahay wax kale maahan somalilan aqalkeeda sare markuu dhammaado insha allah waxaan rabaa taariikhda inay gasho in laysugu yeero dhammaan xildhibaanada aqalka sare ee soomaaliya si ay u samaystaan guddoonkoodii iyo nidaamkoodii saasna ay soomaaliya u yeelato hay-addii ugu horreysay ee dastuuri ah dalkana uu u yeesho madax lagu soo hagaago oo anigana ila xisaabtamo anigana aan la xisaabtamo haddaan intaa ka gudbo xaaladda dalka alxamdulilaah maanta meel fiican ayuu marayaa doorashaan ku jirnaa carab yilka isugu dhow khilaafaad waa iska yimaadaan laakiin wax weyn ma ahan wax weyn yaa loo qaadanin wax kasta waxaa ka muhiimsan xasiloonida dalka nabadgelyada wada noolaanshaha shacabka soomaaliyeed waxaan farayaa inay ilaaliyaan xasiloonida cadowga shabaabna uusan ka faa'iidaysanin waxa tuhmada abuurayo ama qalqalka abuurayo ama iskaleeshinka samaynayo oo xagga siyaasadda ah wax weyn oo siyaasadda laysku hayo maba jirto shacabka soomaaliyeed waxaan u xaqiijinayaa inaan mar kasta u taaganahay cadaaladda dhammaanteen cadaalad ayaana deeqdo walaashay gabadheenni igraan tahliil cadaalad way helaysaa kuwii dhibka u geystayna ama maanta aan helno ama berri aan helno insha allah gacanta shacabka soomaaliyeed way soo geli doonaan
وأنا لا لحساب طمع يعدو إلهي غالك النقضة لكن قلبي جينا خير الشيقة هوشو الودة بجراء محكمة دي ملتيقة أي الله حل ساري قو أنكي إذا أيان سبيدنا دمان هو ليه دانا إني وضطا أيان رجيني هورين وأفري حدنا وافريا سيد أقول لك سيحبا دانيني هو ليه دو بلاوضان عدالة داس عدالة داس أيان نوض الدولة وحايد الله يهي إن شاء الله دور الشدة ونو مهم كحكومة دهان أنا وحال مهم الدكوات يا دور الشدة مركز كوات مركز لبعض دور الشدة مركز دحالنا دور الشدة سببته خلاف كستو يسقب سكستو حول ما أنا يا مركز دور الشدة نو هجكت ويحجرا عكارو إيمانا يان إن شاء الله دور الشدة سالسيقوي ماذا دور الشدة سيلوك لبحيا ندعم السوق هلينا annagana ku calul fiyoobayna in wadankan horo qoris wiigi horo ugu gudbaya insha Allah doorashadaas aan ahamiyadda iyo muhiimadda koowaad aan seenno wa billahi tawfiq ada yawma santin wa ana ofrun tahay go'an qodobada shirka wa salaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh fadlan hadii aad ka qayb qaadanaysid ra'yiga calan sida media ee ku aadan khilaafka ra'iisul wasaare maxamed xuseen roble iyo madaxweynaha waqti ka dhacay maxamed abdullahi farmaajo waxaa lagaaga baahan yahay in aragtidaada aad ku soo koobtid 3 daqiiqo oo kaliya mar hadii ay ka bataan way nagu adag tahay in aan qaadano ku bilaaw calan sida media magacaaga iyo halka aad joogtid waad ku mahadsantihiin sida sharaf leh aad ugu soo qayb qaadataan ra'yiga dadweynaha ee warbaahinta calan sida media inta aan ka gaarno markasta waa soo deyneyna inta aan soo deyninne waxaan isku dayeyna in mar kale aan ku soo qaadano barnaamijyadeena aad ayaad u mahadsantihiin walaalaha ku tixan calan sida media fadlan nala joog